السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمعنا المدى الصوماليات ماذا يتشوهان وحن وان بليين يا دور الشر ما انتك دعلي مقدشه وعيد مد كري الله هذا وحن يسانو ورقد يقلن وانقل حسابين يجي عيدتك محمد عبد الله فرماتشو والله رنتي اسمها هين محمد عبد الله فرماتشو عيد حل بانيت بكسو بحيا لكن واعس لها وحكسو بحيا الشعب الحمد لله رب العالمين هل كان halkaan waxaan ka cadeynay inaana Itoobiya halkan ka talin gabadha waxaan sheegaya ma caawa ugu daadsan tahay meeshii ka gaad sidoo kale ummada Soomaaliyeed waxa uu sheegaya gacan qabta maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne xasan sheekh maxamed waxa uu mahadceliyay ambaliyada ugu horeysay caawa u diray weeye sidii uu xilka u wareejiyay ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliyana laato ummada Soomaaliyeed isku timaado qalbigooda barxad Allah isku mariyo waxaan leeyahay farmaajo afar sano iyo ka badan baan kuu soo dabar ordaynay caawa xariiq miiskan hoos kaaga xariiqnay waa inaa waxaad waxaad iyo waxaad noolisay soo bandhig caawa waxa muhiim ah oo aan arkayaa deer markii cabdi maxamed abdullahi farmaajo oo magrafoonka la wareegay waxa goobta dhan yimid saraakiisha ciidamada soomaaliya oo ah tagu horeysa ee uu isagu tari lahaa ummad soomaaliyeed soomaaliya guul soomaaliya guul ummad soomaaliyeed guul aan laano nabad rawaaqo bas baa saxaafaddu koobka yaa soo manay waa ku salaameynaa.